المنطقة وأهم في شؤون تصوير الاتصال لنا مثل قاطعين تبع سحاب المدن السياسي العام تصل مشير بليزي الإخدس ومرشح كل طبعا للتشغيلة كورس الاستطاق الحياة الوكامين تا ملعوين لهم وكل السؤال فرص وحمد الله حسن مع مشير سعيد بحارة فهي قرية شسحاب دولة حسنة أنت أصدقائي بوتيني فيزيكا كارينا مرشحة عكسي الصحافة يا أراد المرشح كثير من الحمد عبد الرحمن محمد بن الله غيره وحاول أن تعلم هذه الكلمة في بلد إيلاس مرشحين في كريت كبير كريت لسه كمية نسبة الوطني يا عبد الرحمن محمد بن الله غيره اللي تقول لك إن الصحافة سلم ربنا من سؤال الإكرام وكنت أقول لك هذا والله عيد العشاء سيفو شنو كل هذا وقتهم قد يجب أن تكون ذلك يمكن أن تحيط بأي دور الحياة كل السؤال يتعلم أن تصوى غير بلي بلي صحافة سوما الآن ويستوشن هذا وهو يتعلم أن سوما الآن كهو كلا كهو مبارياش يفلشن هذا وبلدي هم كان أي فريا ورياش هو عصر أنا ورقو تبني مشاهد سوما الآن أيضا هو بيسي الله وكيمرا أي طاقة عصريا لعبها عالم إلى بسم الله الرحمن الرحيم وحنا مهندقيا صحافة مدح بنان سوبرلان إياه دوسلا وكاليها مشرحة أريما صحافة الشعري أمسلي أغني عطسك صحافة إياه أنه دياروه إلا سيدة فران الله الله صحافة وحنا كفر أحسن هاي إن كولان كارينوس وفتقلي waxaan wada ka galay maayo barnaamijka siyaasiga xisbiga waxaan ku koobnaan doonaa maanta hawshan saxaafada badiyaa waxay idin ku metelay dareenka shacabiga eeyno do fursadan wada helno su'aalahana oo madax banaantiin waxaan jeclaan wixii raayiga inaan ku biiriyo gudaha waxaan halkan ka sheegayaa saddex isbi qaranba noo jira Somaliland oo tartamaya xisbiga wadani sumadiisu waxa weeyaan rajada shacabka Somaliland taas asluuga noo ah waxaan rajaynayaa shacabigu inay nagu doortaan barnaamijkayga oo heshiiska aanu shacabiga la gelinayna hadii aan ka dhigo een magacaygu waa yahay Sheikh Ismaaciil waxaan ka socdaa telefishinka Kelsan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Erro waxaan jeclaystay in aan ku weydiiyo laba su'aalood su'aashayda ugu horeysa waxa jira laba musharax oo adiga kula tartamaya Muuse Bihi Cabdi iyo engineer Faisal Cali Hussein Faisal Cali Waraabe adigu ka Cabdiraxmaan ahaan maxaad kaga duwan tahay ee aad doonaysaa in shacab kugu doorto isla markaasina aad doonaysaa in aad dalka wax kaga qabato waa su'aashayda koowaad su'aashayda labaad qoliyaha adigu kula tartamaya badi waxay kugu dhaliilaan kuguna tilmaamaan inaadan halgankii hubaysnaa ee SNM aadan ka qayb galin arintaasii maxaad ka leedahay wad mahadsan tahay Yahye Sheikh Ismaaciil Kelsan TV amaatin yahay inkastoo la soo saaray bi kuwiidinayaa dadweynaha labadana waa gool haya saddexdooda hadii la kaliyo su'aasha koowaad saddex musharax baati adigu maxaad kaga duwan tahay labada kale ee saaxiibada ee tartamaysa waxaan leeyahay waxaad jawaabtayda ka bilaabaya waxaan qarankan
jawaabti waxa ka bilaabaya waxaan qaranka u soo shaqeynayay 12 sano in ku dhow oo aan ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan leeyahay waaya aragnimada iyo khibradda kursiga lagu socdo waa kaga duwanahay. Waxaan 12 sano ee halkaa joogay isku soo waday golaha aan mas-uulka ka ahaa ee golaha wakiilada oo matalaya 4 milyan oo qof oo shacabiga Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa isku waday si xigmadu ku jirto in labada gool ee golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay wada shaqeyn yeeshaan, khilaafaadkii ka dhex dhalanayayna in la xalilo. Waxaas leewad ku guulaysatay hawshaas. Waa kaga duwanahay waxaa la soo shaqeeyey waaxyaha qaranka, haday tahay fulinta oo la shaqeeyey 2 madaxweyne iyo 2 maamul. Waxaan ahay oday wax badan og. Waxaan ogahay xiriirka Soomaaliyeed la leedahay caalamka. Waxaan ogahay xiriirka waaxyaha qaranka. Waxaan ogahay wixii dalkan u qabsoomay iyo wixii aan u qabsoomin. Waxaan ogahay wixii qalloocday iyo siday qalloodeen iyo ciddii qalloocisay. Waxaas leeyahay marka dhinaca kale laga eegana halkii aan fadhiyey iyo halkan ku socdaana wax ka yar 50 mitir bay isu jireen. Marka waxaas leeyahay labada odaya kaleba hawsha aan ku socono waan uga waaya aragsanahay, waan uga dhowahay, waaya aragnimadeediina waan leeyahay. Waxaas leeyahay wax kaga haboon tahay labada saaxiibo kaleba. Su-aasha labaad, waxaa ahayd inaanan ka qayb gelin halgankii hooyaysnaa. Inaan abwaanadu cashada car la yidhaha maan dhowd ka jawaabtay su-aashaas. Waxay tidhi dadku waa wada halgamayaal bay tidhi, yaan mujaahid ahayn. Waxaas leeyahay halgankii la soo maray qaybo badan buu lahaa. Mid qoriga qaatay oo markii halgamayay oo qoriga ku halgamayay, ninkii reer miyiga ahaa ee xoolihiisa u qalayay, kii saadka iyo lacagta siinayay, intaasi waxay ahaayeen halgamayaalka qayb qaatay. Maanta waxay noqonay qaran waxaa qabaa qofka cashuurta bixiya ee siday tahay u bixiya inuu halgama yahay. Waxaan qabaa ka mushaharada yar ku shaqeeya ee qarankan u adeega ee aanay ku filayn qoyskiisa iyo caruurtiisa ee $100 qaatay 10 caruur leh inuu halgama yahay ka dhib badan kii dagaalka beriga ku jiray. Waxaa ka mid ahay anigu halgamayaashaas faraha badan ee aan qoriga qaadan laakiin ka qayb galay halganka. Waad mahadsan tahay. Waxaa la yidhi ha la weydiiyo min 2 su'aalood baa lagu soo koobay maadaama waqtigu kooban yahay, laakiin anigu waxaan ku weydiinayaa 3 su'aalood. Su-aasheeda koowaad waxay tahay shacabka Soomaaliland waxay aaminsan yihiin in muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku dhex milmeen nidaamka dowladnimo iyo awooddii qoysnimo. Haddii Ilaahay taladan kuu guuleeyo oo aad madaxweyne noqoto, sidee ayaad u kala ilaalinaysaa oo aad xad ugu kala yeelaysaa nidaamka dowladnimo ee qaranka Soomaaliland iyo qoyskaaga? Su-aasheeda labaad waxa weeye, dad badan waxay aaminsan yihiin inaanad dhaliilin madaxweyne Axmed Siinaayo ee aad dhaliisho kulmiye iyo meelo kale. Maxaad u dhaliili weydaa madaxweyne Axmed Siinaayo? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, wuxuun bay la mid tahay su-aalihii hore, markii 6-dankii ay Soomaaliland xorriyadeeda qaaday waxaa lagu masaalay hasheena maanteeq. Hasheena maanteeq haddii si cadaalad umada lagu qaybiyo dhammaantiin waynu wada deeqaysaa. Ma ballan qaadaysaa in hashaas maanteeq ee qaranimada Soomaaliland lagu masaalay inaad ummadda haddii aad madaxweyne noqotid aad si cadaalad ugu qaybisid oo qoyskaaga iyo reerkaaga iyo inta kugu xeerani aanay ka faa'iidi doonin oo keliya? Ku faraxsanahay su-aalahaasi. Sida uu sheegay Maxamed, waxay weegyihiin kuwa ka turjumaya dareenka shacabiga iyo waxay dowladnimada kala kulmeen. Ta ugu horeysa
awoodii qaranka iyo qoyska aa soo gaabiyay madaxweynahaba ma isku milmay baan u fahmay sidaas inay tahay. Waan shacbiga u bayaaminayaa in awoodda qaranku ay ku koobnaan doonto ciddii shacbigu u doortay inay hogaamiso. Waxaan shacbiga u ballan qaadayaa inaan qoyskaygu wax raada ku yeelanayn hawshaas, inaanay qoyskaygu xilka aan hayo wax gaara ama dan gaara ama wax ka baxsan tay u leeyihiin muwaadinnimada aanay awoodda ku helaynin. Maan u ballan qaadaya shacbiga. Su-aasha labaad waxay ahayd maxaad u dhaliili weyday madaxweyne Siilaanyo? Runtii madaxweyne Siilaanyo waynu ka warqabnaayo taariikh weyn buu ku leeyahay dalkan. Oday soo halgamay waddankan hadda madaxweyne ka ah, waxaas leeyahay kamaanaan dhalin lahayn xisbi ahaan. Waanu tilmaamaynay intaa dhalilaha xukuumadda, laakiin waxaa laga yaabaa dee xukuumaddiina isaga ka madaxa. Waa laga yaabaa sidii kulmiyii berigii hore u qaylinayay inaanaan u qaybin oo meelaha qaarkoodna aanaan gaadhin. Laakiin waxaas leeyahay xisbiguna kama dhalin lahayn. Waana tilmaamayn, haddana tilmaanta iyada ishu way socotaa. Dowladnimada oo inta badan ku metelo, maadaama aynu xoolo dhaqatan nahay, hal maandeeq la yidhaaho oo loola jeedo qaranka Somaliland marka la soo koobo, waanu ku celcelinay marar badan in shacbigu u baahan yahay inuu mudnaanta wada yeesho, aanay ciidina cid ka mudnaanin. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu shacbiga saan hore u sheegnay la dhisto qaran loo siman yahay, kaasi wuxuu ku iman karaa saas cadaalad in la sameeyo oo mudnaanta aanay ciidina cid la siinin mudnaan gaara, oo dadku u siman yihiin manfaca, oo dadku u siman yihiin xilalka, oo dadku u siman yihiin qarannimada. Taas waa barnaamijka aanu shacbiga heshiiska kula gelayno. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay ciidina wax gaara ku helin inta aanu joogno xilka qaranka markaanu nimaadno xukuumadda aanu hogaaminayno. Haddaad ula jeeday kusoo dhawaaday reerkaagu muu ka badsanaya reeraha kale, taasi waa maya, ciidana cid ka badsan mayso. Bedri Kowsar. Ugu horeyn, musharax madaxweyne, waxaan jecelahay inaan kaaga mahadnaqo kulanka saxaafadda aad la qaadatay. Sida eebbeba yidhi, hal jazaaul ixsaani ila lixsaan. Haddii aan taas kaga tago, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aashayda koowaad, qolyaha ku dhaliila waxay kugu eedeeyaa inaad tahay hogaamiye dabacsan, arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Su-aashayda labaad, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo waxaa jira shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jirta oo qof kastaba ku warwaro noloshiisa, arrintaa waxaad doonaysaa inaad talada dalka aad u tartanto, arrintaa maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasha hore jawaabteedu haa, waxaan ahay hogaamiye dabacsan. Sababtu waa maxay? Ilaahay Nebi Maxamed markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi, haddii aad tahay mid qalbi adag oo qallafsan, dadku hareerahaaga ma yimaadeen, manay fadhiisteen. Tusaalena ugu fiican la qaadan karaana waa tusaalaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay nin shaqadiisa ku adag, nin shisheeyaha ku adag, nin shacbigiisa u dabacsan. Shaqalaanta waa dhibaato runtii ciriiri gelisay shacbigeenna, gaar ahaan dhallinyarada.
intii xukuumadda kulmayatimeen dhaqaalaheedna hoos buu dhacay, sicir barar badan baa yimi, shaqalaantii way sii korodhay. Qodobada aanu qaadan doono waxaa ka mid ah inaanu samayno nidaamka howlgabka oo dadkii shaqada ma rabaan inay ka tagaan, waxaa laga yaabaa pension age-kii ama daadii howlgabka in 80% ay gaadheen shaqaalaha qaranku. Aniga iyo iniga waaweyn ba ka shaqeeya xafiisyada dowladda, marka waxaan u tegi waayeen wax xuquuq ay leeyihiin ama pension la siinaya, hawmaha howlgab ma jiro. Barnaamijka siyaasiga waxaa nagu jira, halkaa waxaa ka soo bixi doonaa shaqaalo badan inay galaan howlgab, dabeedna dhallinyaradu ay halkaa buuxiso. Waxaas leeyahay nidaamkeenna haddaynu wanaajinno oo ganacsigeenna la hagaajiyo oo maalgashiga la hagaajiyo oo nidaamkeena cashuurta u qaadna la hagaajiyo, shaqooyin badan bay awood u yeelanaysaa marka xukuumaddu inay abuurto, inagoon kaalmo dabadeedba helin. Sidaa daraaddeed barnaamijkana way ku caddahay, siyaasad gaarana waa ka leenahay. Waxaanu kordhin doonaa shaqooyinka Soomaaliland laga helayo gudaheeda. Aad iyo aad ba mahadsantii fifa hablaha raalihaada waa ku xigtaa. Waxaa mudane gudoomiye, aad baad umahadsan tahay saad nooga aqbashay su-aalo toosa in saxaafadda madaxa bannaan ay ku weydiiyaan, annagoo og in howlo fara badan oo ballamaahi ay xilligan ku yaalaan. Magacaygu waa Faysal Maxamed Aadan Fiifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Su-aasheedu waxa weeyaan, in badan mas-uuliyiinta dhigaaga ee xisbiyada kale kulmiye iyo wici, gaar ahaana xisbiga kulmiye, waxay kugu eedeeyaan inaad xidhiidh la leedahay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya. Waynu ognahay in Somaliland shacabkeedu si weyn wax uga tirsanaya Soomaaliya, isla markaasina ay dhaawac kala kulmeen. Maxaad iskaga difaacaysaa arrintaa? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, markaad goobaha fagaarayaasha aad kala hadlayso shacabka Soomaaliland, waxaad ku celcelisaa inaad u taagan tahay Soomaaliland la wada leeyahay. Dad badan waxay isweydiiyaan waa tee Soomaalilandta la wada leeyahay, sideyse ku iman kartaa? Waanad mahadsantay gudoomiye. Su-aasha hore, waxaan qabaa Soomaaliya ama Soomaali weyn aanu ma rabaysnay in layga baqayo. Muddo dheer baa xilka soo hayay dalkan, haddana waxaa ku socdaa kursiga ugu sarreeyey ee dalkani lahaa. Taas daraaddeed waxaan rumaysnahay in waxaas ay yihiin dacaayado rakhiisa. Waxaana qabaa in barnaamijka xisbiga ay laf dhabar u tahay in Soomaaliland ay hesho aqoonsi caalamiya oo ah cudurka koowaad ee barnaamijka xisbiga. Waxaanu qabnaa xisbiga ugu dhow inuu ictiraaf keeno Soomaaliland inuu yahay xisbiga wadani. Qolooyinka dacaayadahaas ku mashquulsanna waxaan soo jeedin lahaa inay wax kale ku mashquulaan. Waa ka warqabteenoo dacaayada sameeyey xisbiga kulmiye, wergaanu Nairobi tagnay, laakiin dhammaantood kuwaas waxay noqdeen wax been noqday oo aan sal iyo raatoona lahayn. Maalinta weyn boorame markii ugu dambeysay tageen xisbiga kulmiye oo mas-uuliyiintii musharax baa joogay, khudbadii halkaa laga akhriyay nin baa khudbad akhriyay, wuxuu xisbiga midnimada Soomaaliya waa xisbiga kulmiye. Musharax wuu joogay, dhammaan mas-uuliyiintu way joogeen, qof kulina kama jawaabin. Markaan u dacaadeyn maayo, laakiin tashirkooda bay ka lahaayeen xisbiga midnimada Soomaaliya waxa weeye xisbiga kulmiye. Anagu kumanaan dacaadeyn mar qura, laakiin waxaan leenahay taa kuma soconee, waxaan u soconnaa inaan Soomaaliland hogaamino. Su-aasha labaad,
Soomaalanda wada leeyahay waa in kastoo yara ekayd tii bandeeq hadda Soomaalanda wada leeyahay dadku waxa ugu badan ay ka cabanayaan waa cadaalad darro inaan dadku u sinnayn Soomaaliland Baluweyd musharaxa kulmihii kursi ka mid a kuraasyada wuxuu waxaan u barinay in la siiyo markii la siinayay baashe waxaan u barinay in la siiyo beeshaas waas leeyahay beel kursi loo baryaya ma jiro dadkuna waa u siman yahay kuraasyada iyo xilalka Soomaalida leeyahay waxay ku imanaysaa qofku inuu dareemo lahaansho iyo cadaalad loo sinaado Soomaaliland manfaceeda iyo xilalkeeda iyadoo loo sinaado iyadoo loo sinaado mudnaanteeda oo aan cidna cid dareemin inay ka mudan tahay taasi ku dhismaysaa kuna imanaysaa annaguna ku samaynaynaa Soomaaliland wada leeyahay haddii aan laba su'aalood ku weydiiyo su'aasha hore waxaad inta badan aad ku celcelisaa oo aad ku baaqdaa inaad ku dhawaaqayso ama aad samaynayso haddii aad ku guulaysato talada dalka isbeddel waxaana xisbigaaga ka buuxa siyaasiyiin kasoo shaqeeya xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka maxay tahay isbeddelka aad ku dhawaaqayso waa su'aasha koowaad su'aasha labaad haddii aan ku weydiiyo waxaa ugu badan ee codeeya waa haweenka iyo dhallinyarada haddii aad talada dalka ku guulaysato kelmadda maanta lagaa qoraa ee dhallinyarada iyo weliba haweenkaad halkan uga ballanqaadaysaa maxay tahay su-aalo badan isku jira hayde waa run isbeddel baan ku dhawaaqnay waxaana dareen kelmaddu ka timi dareenka shacbiga oo dadku markaan eegnay ereyga isbeddel waa dareen aanu ka qaadanay shacbiga Soomaaliland waa dhab wasiiro badan baa soo galay xisbiga ama wadba ka tirsanaadaan ama kulmiyaha ku soo jeeday oo waxaa iga jirta waxaa ku jirta xadiisteena annaasu calaa diini muluukihim wasiirada noo yimi ama kuwii hore dowladda hore ka tirsanaadee ama dowladdii kulmiyaha ka tirsanaadee waxaanu heshiis ku nahay inayna kiyoodii hore iska ilaawaano barnaamijka xisbiga hadda jira ee isbeddelka ku salaysan inaanu ku wada shaqayno waxaan qabaa inay qayb ka noqonayaan barnaamijkaas waxay ku shaqaynayaan barnaamijka aanu shacbiga kula gelayno anigaana ku hogaaminaya isbeddelkaas qofkii daan markaa isbeddelka la socon karayn xaq buu leeyahay inuu ka hadho marka waxaan qabaa waxba nagaga xumaan maayaan wasiir buu kulmiye ka ahaa ama udub ka ahaa laakiin wuxuu hadda heshiisku yahay inaanu dareenka shacbiga oo isbeddelka ku doonayo ka wada shaqayno haddii ilaahay yiraahdo barnaamijka iyo xisbiga intiisa badan baa imika haddii la eega dee haykalka xisbigana dhallinyaradu markii hore waxaa isla wayiriin laakiin marka la eego siduu dhisan yahay xisbigu iyo xilalka ugu sarreeyaba dhallinyarada kaga badan odayaasha haweenkana waxaan doonaynaa kor soo qaadno waxaanu ballan qaadnay 30% maamulka dowladda inay ka qayb galaan haweenku insha allahu targetkaasi ama yoolkaas waanu fulinaynaa wixii duruufa naga hor yimaadaan waa eegaynaa laakiin kutalagalkayga waxa weeye in la fuliyo waxaana ku dhiirinayaa haweenka iyo dhallinyaraduba inay hore usoo fadhiistaan oo ka qayb galaan siyaasadda waayo hadday dub hadhaan waxaa laga yaabaa halkay ku socdaan inaanay gaarin بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Xamdi Haaj October waxaan ka socdaa telefishanka Universal gudoomiye markii hore aad baan kaaga mahadcelinayaa in aad su'aalo u ogolaato warbaahinta madaxa banaan laba su'aalood oo kaliya ayaan ku weydiin doonaa su'aashayda koowaad waxa ay tahay
haddii lagaa guulaysto doorashada ma aqbalaysaa natiijada ka soo baxda? Su'aasheeda labaadna waxay odhanaysaa, nidaamka xisbiyada badan waxaynu samaysanay inaynu kaga gudubno habka qabaa'ilka. Muddooyinkan dambe waxaad moodaa in xisbiyadu ay tartan ugu jiraan in ay kor u qaadaan qabyaaladda iyaga oo beelo u qabanaya shirar ay leeyihiin. Been Heblaayo waxa ay ku biirtay xisbi hebel, iyo weliba salaadiintii oo u xuubsiibtay ka mid ahaanshiyaha xisbiyada. Wixii dhacay way dhaceen, ma laga yaabaa in xisbigaagu inta ka hadhay doorashada uu ka baydho dariiqaasi? Waxay fiican waxaanu de kulliba soranaynaa waa xaqiiqada ku dhisan inay yihiin xisbiga iyagu mana dhiifin jirin qabyaalad. Waanu doonayaa inu bedelo mujtamaca Soomaalilandna waxaanu doonaynaa inta day diinta ogoshahay in qabyaaladda lagaga dhaqmo ama reernimada oo litacaarafu dadkun isku garto. Taana insha allah waanu ka guuri doonaayo waa tan aydiyada cusub la sameeyey imaka. Weli dadku halka hoose inay reer hebel yihiin ama kamay guurin, laakiin waana ka guureen marka dhinac laga eego. Waan ugu dee musharax baan ahay, ilmadeeradii qaar baa la jooga Muuse, weliba aad noo dhaliyada waa ka waraysaa. Ilmadeeradii Muusena qaar baa nala jooga. Marka dadku choice bay hadda leeyihiin inaanay ku dooran oo keliya qofka qabyaalad. Taan waxaanu arkaa horumar oo tallaabooyinkii ugu horreeyay inu kaga guurayno nidaamkii reeraha. Laakiin marka eegaan dadku masaalixooda ama deegaanba haddii inu bedelo ama reer, waa laga yaabaa inay markii qiyaasaan doorashada socota inay dee iyagu wax kala doortaan. Arrinta aad leeyahay waa dhibta way tahay. Waxa weeye inuu reeraha reer hebel annagu ah waan ku biirnay xisbigaas, in laga guuro waan qabaa, inaynu dhiirigelinna waan qabaa, inaynu hirgelinna waan qabaa. Laakiin weli shacbigu taas bisaylka muu soo gaarin. Annagu qabyaalada ugama jeedno. Cod baanu doonaynaa, taageeraanu rabnaa. Marka waxaanu filaynaa qastigaygu waxa weeye inaanu taageer helo, magacay sitaana cid lagu xumayn maayo. Laakiin kan u soconaa waxa weeye in dadka xisbinimada marka dambe aamino oo halkaana laga soo guuro. Bulshadu weli waa qaybsan tahay ama xisbiyada ha ku qaybsanaadaan. Waxaan ku soo owdayaa halkaas, annagu xisbi ahaan waxaanu qabnaa in qabyaaladda lagaga guuro. Tallaabooyinkii lagaga guurayeyna ay tahay axsaabta, in nidaamka axsaabta la xoojiyo, in nidaamka qaranimada loo guuro. Waxa weeyaan arrinta xisbiga iyo barnaamijkiisana waa ku caddahay. Insha allahu maalin qurana dee rom laguma dhisin bay dhahaan gaaladu. Waxay ila tahay arrintaasi diyaar baan unahay xisbi ahaan inaanu arrinta dhiirino, shacbiguna nagu taageero. Su-aasha kale waxay haddii lagaa helo doorashada ma aqbalaysa natiijada? Waxaanu doonaynaa doorasho xora oo xalaala, waan madow ku jirin. Taasi markay timaado diyaar baan unahay natiijo kasta oo soo baxda inaanu aqbalno haddii inay ka dhigto. Magacaygu waa Cismaan Axmed Cismaan, kana socda TV-ga Star. Guddoomiye, aad baan kaaga mahadcelinayaa kulankan aad warbaahinta u qabateen. Su'aalahana lagu weydiinayo, anigu waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Su'aasheeda horena waxay tahay, guddoomiye, muddo 12 sannadood ah ayaad xilka golaha wakiilada haysay, ma jirtaa waxaad isleedahay maanta shacabka Soomaaliland way kugu xasuusan doonaan ood uga tegaysid? Dadka qaarkiina waxay kugu dhaliili jireen in xeerar badan ay kugu baaqdeen intaad golaha joogtay. Su'aasheeda labaadna waxay tahay, inta badan dadka xisbigaaga ka taga waxay kugu dhaliilaan xisbiga ku jira nastambeed oo kaga awood badan cid kasta, sidoo kalena aad kaga baxday heshiis aad la gasho, arrintaana wax ma ka waa arrin muddo dheer baan joogay golaha wakiilada. Waxaa laga yaabaa cid kastoo maamul haysata ama qabatay
in la dhaliila waa arrin caadiya. Dhaliishaasina midina waa run, midina run maaha. Anu waxaas leeyahay waxaan dhisay oon ku guulaystay intii aan joogay 12 sano inaan qaranka u dhiso golo wakiilo oo casri ah oo nidaam ku shaqaynaya. Markii aan imid golaha wakiilada, xafiisyo may lahayn, xildhibaanadu guddiyadu xafiisyo may lahayn, shirgudoonku xafiis qulu wada adeegsan jiray saddexda isku xiga, aniga iyo labada kuxiga. Agab uu ku shaqeeyo ma haysan, kombyuutare ma oolin, xoghayme ma jirin, laibrari ma jirin. Waxaan qabaa inaanu casriyeynay oonu ka dhignay attendance-ka maanta waxa lagu qaadaa farta. Wuxuu la mid yahay golayaasha kale ee dunida. Marka taa laga tago, dastuurku wuxuu kala qeexayaa waaxyaha qaranka waxay qabanayaan. Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan guddoomiyuhu waxba ma qaban. Dastuurku shaqadu ii diray kuma jirto inaan MCH dhisto ama wada dhisto ama iskuul dhisto. Shaqada loo diray baarlamaanka waxa weeye golaha xeer dejinta koowaad golaha wakiilada. Saxaafaddu si madax bannaan ha u baadho. Waxaan is leeyahay xeerarka Somaliland la sameeyey ilaa 1991 ilaa hadda 60% ama 56% waxaa la sameeyey intii aan odayga ka ahaa golaha wakiilada. Taa macnaheedu waxa weeye intii ka horreysay oo dhan waxaa laga yaabaa dee 1/3 baa la sameeyey. Marka waxaan is leeyahay cidaan xog badan hayn ayaa tidhaahda xeerar lama samayn. Weliba waxaa ka helaysaan websiteka baarlamaanka hadda imika gashaan iyagoo ku wada jira baa ka helaysaan. Waan soo saaray midada aan joognay in ka badan 200 resolution oo shaqooyinka qaranka u baahan yahay ka mid ah. Waxaan is leeyahay hadde shaqo ahaana marka la eego golihi ugu waxqabadka badnaa buu ahaa dhaliishu maamulka ay la socota. Laakiin waxaan is leeyahay marka golaha la eego golihi ugu waxqabadka badnaa ayuu ahaa dhalin kastoo jirta. Dhaliil muu lahayn ma odhan karo goluhu. Laakiin marka laga hadlayo waxqabadka intuu qabtay inaynu xusno oo caddayno aynu u baahannahay. Waxaan is leeyahay waxaad uga tagtay qarankan golo tayaysan. Waxaan qabaa shaqaalaha golaha wakiiladu inay yihiin shaqaalaha dowladda kuwa ugu tayo wanaagsan. Waxaana qabaa inay yihiin kuwa ugu mushaara badan shaqaalaha dowladda. Marka waxaan is leeyahay golo dhisan baan dhexalkiisa ka tegay oo golo soo socda ku hawshoon mayso maanta. Guddi kastaa waxay leedahay xafiis, guddi kastaa waxay leedahay xoghayn, guddi kastaa waxay leedahay agabkii ay ku shaqaynaysay kombyuutarada ahaa, library casri aan samaynay, weli magacyo casriina waanu samaynayo. Dadku ma caajisayaan inta shaqaynaya hadda halkii ka shaha doona lahaayee haddii aan la ilaaho. Mustambeedka waxay la tahay waa la doondoonayo qolooyinkii isbahaysu markii noo yimaadeen bal doondoona baan ku nidho way soo waayeen mustambeedkii. Qoladii soo baadhay waxaa ka mid ahaa Muniir iyo Shaxirsi iyo qolooyinkii Axmed Biixi iyo kelimadaasi waxay iska ahayd propaganda. Haddii malaa kulmiyaha la weydiiyo mustambeedka anagu mustambeed mari waana la doonay waana la soo waayey manager amaatinti. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وحن كو سلام يا سلام تي سلام كا بحد ورباهين تا اي قيبها كلا دوان اهل كان كسو قيب كلا انو هل سؤالن باك ويدين دونا ان شاء الله تعالى وحا تهي مشرح اتر تاما يا منصب كا قسر ايا دالكا او احمد حوني نمدا سومالي لان ماانتا يوداي كتران باهية بادن. Haddana baahida ugu weyn ee maanta Soomaaliland qabta waa aqoonsi caalami ah oo ay ka heshaa dunida. Ka musharax ahaan
adiga iyo xisbigaaguba dariiq caynkee ah ayaad u maraysaan ictiraaf raadinta Somaliland? Waad mahadsan tahay. Dariiqda loo marayo ictiraaf waa dariiqyo la tijaabiyey oo duniduna ay soo martay dhammaanteed, dad shucuub badan oo doonatayna ay ku heshay. Waas leeyahay waa laba qaybood oo qaybta gudaha muhiimsan. Yaan laba ictiraafsanaanin, laakiin dee shacbiga doonaya inuu ictiraaf ka helo. Waxa ugu muhiimsan sharciga ma ku dhaqmaa mise kuma dhaqmo? Sharcigu isagu samaystay, mid kale maaha. Ma ku dhaqmaa mise kuma dhaqmo? Waxaa ka mid a madaah furan yahay oo ma xisaabtama shar qarankaas. Daah furnaan ama transparency waxa la yidhaahdo ma jiraa. Waxaa ka mid ah xuquuqda aadamaha meesha uu ka taagan yahay. Waxaa ka mid ah saxaafadda xorta halkuu ka taagan yahay. Waxyaabahaasi waxyaabaha dhiirigeliya ama hakiya ictiraafka bay ka mid yihiin. Marka waxaan qabaa tallaabada koowaad inay tahay inaynu gudaha hagaajin. Tallaabada labaadna waxa weeye wixii dibadda nagaga xidhan oo ugu muhiimsan tahay in wixii aynu kasbannay qaran baynu ahayn soo jiray 30 sano, saaxiib baynu kasbannay, dalal baynu kasbannay. Waxaad moodaa intii kulmiya yimi saaxiibadii bar baynu luminay, dalalkii bar baynu luminay. Annagu waxaa noo qorshaysan in la soo celiyo kalsoonida beesha caalamka si ay noogu suurto gasho inaynu ictiraafka ama hadafka ugu weyn shacab naga leeyahay waxa weeye inuu noqdo qaran madax bannaan. Waxaan qabaa haddaynu taa gudaha hagaajinno oo mar walba la tigareeyo dowladda waaweyne mar walba waxay eegayaan arrimahan horashay gudaha halka ka taagantahay. Waynaanu jirin musuqmaasuq halkaad ka taagan tahay iyo la dagaalankiisa. Marka waxaan qabaa gudaha arrimahan sheegay inaad aynu hagaajinno. Intii aan xilki hayay waxaa ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed u shaqaynayay, saaxiibo badan oo arrintaa qawaday intii dib kulmiyo joogayna waa jiraan. Xiriir badan baan la leenahay, waxaanu ognahay xiriirka Soomaaliland iyo beesha caalamka. Waxaanu qabnaa wixii la waayayna waa soo celinaynaa, gudahana waa hagaajinaynaa, dabadana saaxiibadan waa soo celinaynaa, ictiraafkana waa keenaynaa haddii alla ka dhigo. aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilacro, musharax xisbiga mucaaradka wadani. Anigu waxaan leexan in arrimaha bulshada ee Soomaaliland iyo shacabkeedu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay khaatiyeen la taglaayeen dhinaca nolosha bulshada, caafimaadka iyo biyaha. Dadkii waxay u kala qaybsameen laba dabaqadood, mid sare iyo mid hoose, oo dhibaato nolosha adag baad soo food saartay. Haddii talada waddanka Ilaahay kuu guuleeyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahow, maxaad leedahay hooyada ubadka iyo aabbaha dhibaataysan waxaa iyo waxaasan u qabanaya? Waad mahadsantay. Nucurka dowladnimadu sideedaba waa sidaad xukuumaddu ugu adeegto shacbigeeda oo ay wax uga qabato adeegyada aasaasiga ah ee bulshada uu ka mid yahay biyuhu, uu ka mid yahay caafimaadku, uu ka mid yahay waxbarashadu iyo dee kobaca dhaqaalaha. Caafimaadka beryahan dambe waxaas leeyahay waa qodob wadan kasta uu tabayo. Waynu ognahay in dalka ay kusoo bateen
cusbato badan oo gaar loo leeyahay oo aan aad u habaysnayn. Waxaynu ognahay in adeegyadii laga bixinayay cusbitaalada dowladda oo ah kuwa Ingiriisku inooga tegay aanay jirin. Waxaynu ognahay in muwaadinku uu dhib ka muto hadduu tago xitaa kii dowladda, hadduu yaraado laga yaba inay soo iibiso waxyaabihi basic ahaa ee isagu. Waxaan halkaa ka leenahay kolleyba siyaasadda xisbiga ee barnaamijkiisa ku cad in bulshada la gaarsiiyo. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa in adeega aasaasiga ah ee caafimaadka la gaarsiiyo dhammaan, iyadoo qarankan iyadoo la eegayo sida loo kala baahi badan yahay. Waxaan qabnaa biyuhu inay yihiin qodobka ugu muhiimsan ee ku xidhan yahay caafimaadku, ku xidhan yahay waxbarashadu, ay ku xidhan tahay warshadayntu iyo horumarku intuba. Siyaasadda xisbiga waxaa ka mid ah biyaha roobka inaynu qabsanno. Waxaana qaba haddii aan ka shaqayno waynu samayn karaa. Hargeysa habeenku dhalinyaro ahayd nin bada saab ahaa oo joogi jiray mar markii wadada la sameynayay berberay Hargeysa oo bilaa rafta la odhan jiray qoladi wadada sameynaysay wuxuu yihi cagafyadii amaahiya dhowr wiig dabeeda dooxa Hargeysa halkaa hore ka xiray meesha dhaamka la yidhaahdo. Hargeysa berigaa dooniya yeelata yaa doonidii jacaylka la odhan jiray. Marka waxay la tahay haddaynu biyaha laakiin dee wax cilmi kuma samaysnayn oo amuudi buu sameeyey laakiin mudduu jiray. Waxaan qabaa haddaynu biyaha qabsanno wax badan wey inoo hagaagayaan. Arrinta ugu muhiimsan asle shacabiga dhibaatada weyn uu soo gaadhay maanta oo noloshooda ciriiriga gelisay ee kii boqolka dollar qaadanayay konta ka dhigtay waa arrinta seer bararka. Seer bararkana waxyaab badan baa laga yaabaa inay kalifeed dabcaada lacagta waa ka mid xaddaafka ahi awoodda sicir bararka inta badan waxaa regulate gareeya ama xukuma bangiyada dhexe. Bangigeeni dhexe awooddii maanta ma leh. Waa meel uun cashuurta dee shacbiga laga soo ururiyo lagu ururiyo. Waxaanad moodaa mana maamulo lacagtii adkayd ee ahayd in isagu maamulo oo xukuumadda maamusha lacagtii adkayd. Marka waxaanu tallaabada ugu horeysa sida shacbiga u qabta waa in la xakameeyo sicir bararka iyo lacagta, awooddii bangiga la soo celiyo, noloshiina caadi lagu soo celiyo. Arrimaha adeegeena waxaanu qabnaa oo noo qorshaysan in boqolkiiba boqolba odhan karno waa wada hirgeliyeyna. Laakiin aanu bilowno inuu qof helo oo hooyadu hesho meel ay ku musho oo qofka soo dhaawacma uu helo meel laga daweeyo oo basic. Cusbitaaladana kolba dhaqaalu si inoogu saamaxo iyo inaba ku xisaabtanayna beesha caalamka waxay la tahay waxaynu fushan karna inay tahay trig. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinayaa kulan karaan su-aalaha kugu weydiinayno. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxaad joogtay golaha baarlamaanka muddo gaadhaysa 12 sano. Golahaasi markii aad ka tagtay doorasho ayaa ka dhacday khilaaf aad u xoogan baa ka dhashay, taasoo ay u maaro waayeen golayaasha abwaanada guurtida maxkamadda sarena ay ganafka ku dhufatay adiga siday kuugu suro gashay inaad khilaafkaasi soo afjarto. Taas waa su-aal. Su-aasha kale waxay tahay madaxweyneyaashii u kala dambeeyey Somaliland intii loo gudbay nidaamka doorashooyinka ma jiro madaxweyne muddo xileedkiisii ku qabtay doorashada markii u dhammaystay. Haddiiba Ilaahay kugu guuleeyo oo aad noqoto madaxweynaha dalkan, bulshada reer Soomaaliland ma u ballan qaadaysaa in doorashada aad ku qaban doonto xilligeeda? Waad mahadsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markii aan ka tegay guddoomiyaha golaha wakiilada waa ka warqabteen dee sida caadad ahayd ama sharcigu qorayo in la doorto weeye guddoomiye cusub. Wax badan kaga noqon maayo laakiin hawsha ka dhacday
وكوذا ورغبتين هاول قرسودية ما يهين وهنا حقيقة نغطي المشرحي مركا وشرحنا الله ونحارسته تحمل طالي الله وهاني كيف قوليستي قدومي نمده أصلا يا شيخ الله ونواقع يبقى شيخ حد فارح قدومي نغطي إساقو مركاس مركا الله باري أرنتا وهلا عدي سياري صدنكي عديي بين الصوحة لي وكما رضا هرتو دي مادين ويحقيقية يعني عدك السيين اللهم حريستي عبد الرحمن طريق له أرنتا أنا ويقي إن دي دروفت اللي قوتشرو دورش اللي قوتشرو أدو ما نام بمبوني لكن وحنو سكوضينا إن حل قرنكو كقالو أنت عارف. أنت بدل الخلافات كان قولها بقولتي ده. أيها هاي عندي حليل كرتي قول يا شو مركع عارف مكان عضو. قولها بقولتي أنا توه قابصر. وأقول تري إن محكمة الصلاة الله ودرا عارف أنت عارف. محكمة الصلاة هو لو تري حسب قول تري. قدوا بيها محكمة والله أضلي. وحي صو ذا صو صو قرطة كيسكينة كيسكي ولا قري محكمة دوي سوء اللي سوء حتى كقرن دمين وحن سلام هاي محكمة دا رئيس بالصار الكذي ده وحن عم وضيرين داسي حكومة دونا دوي هذا الشيء وحتى لي وحن رأسنا هاي مشرحة حسب الحكومة دي وحنو موضي أرين تاسي دي سي شي ستو إن أنا يدل كوفينا سمين لدو حلوغة برطي تناسو نرحك غاركود وإنو كو قولي سني وإنو كو قدوانين صومالي دا انتا ذكالي مركا أنو ويالهان مكان شرحي أنو سخونو غناي حسبيهان الله ونحن نستطيع عبد الرحمن وها نين آدي آد ودى بحسن أرهمها سومالي لان وها نقرر ماي إنا نعنو كحرنو كالصنو هالي كورتيغاس وهلاقي شيء محكمة لبا دمار سوء لبا هو يسوء قبصده أنو حاكم كمركو كوالي رأيي ويكا لقويني تبدأ تيرنا شاتيري اسكسي تاكالي مركز كاسات سومنلاند انت سومنلاند كلا قوي لهي وحنو قوة سمعي انا سومنلاند دي بسو قارين كرسي قنا ان شاء الله اللي هل دونا مركز انا سومنلاند كبر بولين اما دي باعتكو يلسو قارين وارينا نسلو داقانين ويهي وضيالنا وكا حين انا وضيبان سياها وحن ارين تاوي الله بدبادل سومنلاند وأنا هم بليين إياه صحيح كي باشن هذا فرح أو درد الجدوبية لكن واحد نو طلع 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 نفوق بلي سنة سا وكان جاء سكت شو بقول طلع نسقونني طلع دي ما نسلق هذا ماي طلع سبقوش كأنتي بدو كلن ته هرنا وانو بلن قاض هاد أنا وكو علنية بدو حيلات كلا دورتي مدحوينها وحكى بضان مرة عكرته بدو كلين دم أنا هلك أصاب ودم بيسا تيس كل مية سمية إن شاء الله ودم بين نقطة بدو كلين دم بين كل ياش كلامنا ساسين غنيا ما هم دحوينه قلها برا ما كنا بدو حليت كسم بتشو بدونا كل الدين كنا أنت اللي دورتم بتشو بدونا وين رسم يسنو كالندر دونكو قام دور شغل على اسمه ويديو واللوجي دور شاطر مو أنت اللي عايزه. مرة كان عندك كاسة نسمي صندونا. هدي هاي كله. علي. إن مركو روان دي السلام يا لما أنت يبا قدومي هي صحافتا. إن واحد شرا مشرح كاستا مركو وكرسي قدونيو. أنا كصحافتا وين حط حتايو. وحد هذا وحنا كاتشنيا. إن مركو دم بنا. سيد السودا الله بارجا. أيام مركو لوبا هذا وين
la soo qaada oo meeshii markii hore la dhigay laga soo qaada een maxaad u ballan qaadaysaa saxufiinta mar dhaw in xuquuqdooda ama xuquuqda ay yeelan doonaan oo aan laga deynayo xadigan mar walba dhaca waxaan ku daray su'aasha horta markii hore tii ictiraafka waxaan waxyaabaha ay dunidu qiimeyso waa ka mid madax bannaanida saxaafadda marka haddaan qaranka u doonayno madax bannaani waa arrinta qodob muhiima beesha caalamku ay rabto inay aragto weeye insha allahu intii kulmiyada ka xidhay ka xidhi mayno waa la shaqaynaa saxaafadda madax bannaanida waa ilaalinayna haddii alla ka dhigo faysal waa macalinkaygi anigu waxaan ka mid ahaa kolley saxufiyiinta waaweyn ayaan ka mid ahay dhallinyarada qudhowdu si wanaagsan ayay u yidhaahdeen oo ay su'aalaha ay ku weydiiyeen waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo anigoo ka tarjumaya dareenka dadweynaha waxaa la leeyahay labadiinan xisbi mucaarad ma tihidin mucaarad xoog leh oo dareenka ummadda muujiya sidaa darteed xataa idinka ayuu khilaaf idinku dhex jiraa sidaa darteed waxa weyn dareenkii dadweynaha ma muujinaysaan su'aashayda labaad waxa weeyaan maxkamadda waa nashuushadayseen si falseelfanka waa nashuushadayseen haddii laydinka helo doorashooyinka maxaa idinka yaalla ma aqbalaysaan natiijada sida dee la filayey ama la filayo xisaabta mucaaradkii waa isku platforma waa israacaan mana kala maqnin boqolkiiba boqolna ma wada socono marka qodobkaasi intaasan kaga baxaya tan cidna horta anagu maana nashushidaynin maxkamadda sare dhowr xukun bay samaysay oo kii ugu horreeyay waxaanu qabnaa inaanu ku qanacsanaa inuu ahaa cidda axsaabtu ay sharna qabsan karto shirina karto berigii aanu shirka qaran wadnay bay haydo kanna kama garanaqinba dee kan dambe maxkamaddu kama garanaqin way soo celisay hadday kaga garnaqdo markaas maanu de garta ama ku farxa ama ku qanci lahayn ama anaa ku qanaaneyn imika ina shuushadeyn mayne de waxaa laga filayaa cadaalad maxkamadda sare oo maxkamaddii dalka ugu sarreysay weeye de kiinya waa arkaysay maantii dhaweyto wixii ka dhacay maxkamadda sare ayaa badbaadisay dalka waxaan rajaynaynaa maxkamadda sare dhexdhexaadnimo iyo garnaq wanaagsan baan ka rajaynaynaa insha allahu waanay samayn doontaa anaguna intaasaan ka rajaynaynaa wax kaloo hadda aan u sheegaya mashurto civil servantiska dee sharci baa inoo yaallo madaxweyne waa kii soo saaray laakiin muuse markuu safarka u baxayo ilaa hadda iyadoo wareegtadii la soo saaray shaqaalihii dowladda way la socdaan marka waxaan usoo jeedinaynaa un dee sharcigana ha aqbalaan wareegtada madaxweynahana ha aqbalaan haddaanay aqbalayna waa in tallaabo laga qaada intaasaan iyaga ka odhanaya